lahay zaman aad u dhib badan iyo waqti markasta inuu fasaadkiisu u sii badanayo. Markasta oo waqtigu u sii dhowaado qiyaamaha, sida nabigeennu sallallaahu calayhi wa alihi wa saxbihi wasallam uu inooga warramay, waxaa sii farabata fasaadka iyo xumaanta ayaa sii farabata. Waxaynu maraynaa zaman uu nebigu sallallahu calayhi wasallam tilmaamay in runtu ay been isku bedeli doonto, oo kii runta sheegayay beenaale la qori doono, kii beenahaalaha ahaana run sheege dadka agtooda uu ka noqon doona. Waxa muhiim ah, maadaama waqtiga aynu marayno, inaynu mar walba ku celcelinno, isna xasuusinno sida shareecadeennu inoogu dhiirigelisay inaynu aqwaasheenna iyo afcaasheennaba ka run sheegno, runtana aynu ku dadaalno. Biidnillaahi tacaala, khudbadeenna maanta waxaynu ku tilmaami doonaa 10 arrimood oo laga helo ama laga faa'iido runta iyo inuu qofku ku dadaalo sheegideeda. Runtu arrinka koowaad waxa weeye inay tahay wasiyatullaahi licibaadi, dardaaranku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dardaarmay addoomihiisa, gaar ahaan dadka mu'miniinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dardaarmay inay run sheegaan. Ya ayuha alladhiina aamanu ittaqullaaha wa kunuu maca asaadiqiin. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uri dadkii iimaanka laga helayow alla ka cabsada, waxaanaad ka mid ahaataan oo mar walba macooga aad ahaataan kuwa saadiqiinta ee runta sheegaya, kuwa ka mid ahaadabuu alla subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Run la sheegana waxa ugu weyn assidqu maca allaah, in mucaamalada iyo xidhiidhka addoonka iyo ilaahay ka dhexaysa laga run sheego ayaa ugu weyn. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uri falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum, hadday cibaadada iyo mucaamalada iyo xidhiidhka ka dhexeeya iyaga iyo rabbigood addoommuhu ay ka run sheegi lahaayeen, taasaa u khayr badnaan lahayd. Laakiin in badanoo addoommaha ka midi waa kamay run sheegin. Sababta labaad walaalayaal waxay tahay faa'iidada labaad, runtu waxay ka mid tahay umuuraha ugu waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo diray umamka. Rusushii uu Ilaahay u soo diray uu u soo dhiibay waxay ka mid tahay waxyaabaha rusushii loo soo dhiibi jiray Ilaahay ummadahan uu u soo diray, bal waa arrimaha ugu waaweyn ayay ka mid ahayd. Fa fi saxiixayni min xadiidi abi sufyaan, waxaa ku sugan saxiixaynka xadiidkii abu sufyaan, qisadii aadka iyo aadka u dheerayd. Abu sufyaan intaanuu islaamin, markii uu la kulmay ninkii Hiraqle la odhan jiray, Hiraqle waxa uu weydiiyey markuu ka waraysanayay nebiga abu sufyaan, famaadaa yaamurukum, nebi muxamed muxuu idin faraa, muxuu idin sheegaayow dadka ku waaniya, muxuu dadka faraa nebi maxamed? Abu sufyaan wuxuu yidhi waxaan ugu jawaabay, yaquulu ucbudu llaaha waxdahu walaa tushrikuu bihi shay-a, wuxuu nagu yidhaahdaa ilaahay keligii caabuda, shirkina ha la imanina, oo ilaahay cidnaba ha la wadaajinina cibaadadiisa. Watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum, waxaad ka tagtaan buu nebi maxamed nagu odhaahdaa, buu yidhi wixii ay aabayaashiin odhan jireen iyo ficilladii ay samayn jireen waqtigii jaahiliyada. Waya'murunaa bissalaati waassidqi waalcafaafi waassila, waxaanu nebi maxamedna faraa salaadda iyo run sheega iyo in aanu cafaaf ku sugnaano iyo dhowrsoonaan inaanu ku sugnaano iyo sidoo kale qaraabadeeda inaanu xidhiidhino. Markaasuu Hiraqla u sheegay inay ambiyadu sidaasi oo kale ay samayn jireen, ambiyadii nebi maxamed ka horreeyena inuu war ahaan ku hayo inay sidaas oo kale samayn jireen. Idan runtu waxay ka mid tahay waxyaabaha waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada uu u soo dhiibay inay dadka gaarsiiyaan faraanna uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u amray. Runta uu qofku ku dadaalo waxa uu ku mid noqonayaa min afdali nnaas, dadka kuwa ugu fadliga badan Ilaahay xaggiisa ayuu ka mid noqonayaa. Waxaa ku sugan oo uu Ibnu Maaja soo saaray bisanadin saxiix can cabdillaahi ibnu camrin qaala qiila yaa rasuula allaahi ayu nnaasi afdal, waxaa nebiga la weydiiyey buu yidhi saxaabigaasi, rasuulka ilaahayow dadka yaa ugu fadli badan, qofka dadka ugu fadliga badani waayo. Qaala kullu maqmuumi alqalbi saduuqu llisaan, waxa uu nebigu sala allaahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam uu ku jawaabay, waxa dadka ugu fadli badan qof kastoo alla ka cabsada oo qalbi wanaagsan,
sidoo kalena saduuqul lisaan carabkiisu run badanayo oo runta sheego oo aanu runta ka gaban. Waxaa nebiga sallallahu calayhi wacalaalihi wasaxbihi wasalam saxaabadii ay ku yidhaahdeen saduuqul lisaani nacrifu, waanu garanaynaa saduuqul lisaanka iyo qofku inuu runta sheegee. Famaa maqmuumul qalbi yaa rasuul allah, maxaad uga jeeddaa kelmadda kale ee aad tidhi qofka qalbiga wanaagsan? Waxau nebigu sallallahu calayhi wasalam yidhi qofka qalbiga wanaagsani waxa weeye huwa attaqiyu annaqiyu alladii laa ithma fiihi walaa baqya walaa qilla walaa xasad. Qofka qalbiga wanaagsani waa ka alle ka cabsada ee ilaahay subxaanahu wa tacaala iska dhowra, ee wax ismi ithmiya iyo dembiya aan la imanin, wax baqiya iyo baqiya iyo xadgudubana aan la imanin, wax qilliya iyo xasad iyo wax xunna aan quluubta ugu haynin dadka mu'miniinta. Ayuhannaas, xadiidkaasi wuxuu inoo tilmaamayaa in qofka oo ku dadaala runta uu ku gaadhayo inuu noqdo min afdali nnaas, dadka kuwa ugu fadliga badan inuu noqdo. Asidqu sababun linuzuuli lbaraka, waxay runtu sabab u tahay inay qofka bani aadamka barakayso noloshiisa dhammaanteed, ganacsigiisa, umuurihiisa kale oo dhan waxa barakaynaya waa runta weeyaan. ففي البخاري ومسلم من حديث حكيم بن حزام وحن النبي صلى الله عليه وسلم صحابي قاسي حكيم بن حزام وكسوريي انو النبي صلى الله عليه وسلم اسقو كورميا غنعسيغا iyo in run la iskaaga sheego labada qof ee wax kala iibsanaya inay run isku sheegan. waxa uu nabigu sallallahu alayhi wasallam yiri albayani bil khiyari ma lam yatafarraqa, labada qof ee wax kala iibsanaya waxay khiyaar u leeyihiin intay wada joogan inay ama waxa ay kala iibsadaan sida ay ku socodsiiyaan ama ay ka kala noqdaan. fa in sadaqa, hadday run isku sheegaan buu nebigu sallallahu alayhi wasallam wa bayyana, oo isku caddeeyaan wixii dhibaatee jira ee waxa ay kala iibsanayaan ceeb ku sugan, buurika lahumaa fii baycihimaa, waxaa loo barakeeyaa baycooga iyo ganacsigoogiiba labadoodaba waa loo barakeeyaa, kii iibsaday iyo kaa iibinaya labadaba. wa in katamaa wa kadabaa muxiqat barakata baynihimaa, waxa uu nebigu sallallahu alayhi wasallam tilmaamay haddii ay been isku sheegaan qariyaanna sidoo kale waxaa ceeb ku sugan waxay kala iibsanayaan, muxiqat barakatu baynihimaa, waxaa laga baabiiyaa oo laga saaraa meeshaba barakadii dhexdooda taallay baa meesha laga saaraa. idan runta oo aad sheegtaa waxay waxyaabaha baraka noloshaada gelinaya, gaar ahaan ganacsigaaga gelinaya. arrinta shanaad waxay tahay ee runta faa'iidada shanaad ee laga helaya, asidqu waa min alumuur allatii man jamacaha faqad jamaca addunya biasriha, runtu waxay ka mid tahay arrimaha haddii qofka ay ku kulmaan afar arrimood oo haddii ay qofka ku kulmaan adduunyadiiba inay dhammaantood loo soo ururiya ay ka dhigan tahay. waxaa fii musnadi imaami axmed bisanadin saxiixin liqayrihi min xadiidi cabdillaahi bni camrin ku sugan inuu nebigu sala allahu calayhi wacalaalihi wasaxbihi wasalam yidhi arbacun idaa kunna fiika falaa calayka maa faataka min addunyaa, addoonow hadday afar arrimood kugu sugan yihiin adduunyada wixii ku dhaafay waxba ugama baahnid, adduunya oo dhan inaad adigu haysato ayay ka dhigan tahay. xifdu amaana, waa inaad ammaanada ilaaliso, waa arrinka koowaad, wixii lagugu aamino inaad ilaaliso, wa sidqu xadiidin, inaad war kastoo aad sheegayso ka run sheegto oo aanad beenaale noqonin, wa xusnu khuluqin, inaad dhaqan wanaagsan ku dhaqanto oo dadkana dhaqan wanaagsan kula dhaqanto, sidoo kale allahna dhaqan wanaagsan kula dhaqanto. wa cifatun fii ducmatin, sidoo kale inaad la timaado cafaaf iyo dhowrsooni, gaar ahaan waxaad afkaaga gelinaysay aad cunayso inaad u meel daydo inuu xalaal yahay aad eegto. afartaa arrimood haddii ilaahay kuu yasiro waxay ka dhigan tahay adduunyada dhammaanteed inaad haysato. ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu afarta arrimood iyo khayrka kaleba ina waafajiyo. aquulu qawlii haada wastakfiru llaha lii walakum fastakfiruuhu innahu huwa alghafuuru arrahiim. alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wassalaatu wassalaamu calaa nabiyina muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kahiira. ayuha annaas, faa'iidada lixaad ee laga helo sidqiga iyo run inuu qofku sheegaa waa anna asidqa najaatun, inay runtu tahay wax lagu badbaado, wax lagu badbaado marka la joogo adduunyada iyo sidoo kale aakhira marka la tago labadaba. adduunyada marka la joogo, tusaale waxaynu u soo qaadanaynaa saddexdii saxaabi ee ka takhallufay
ee ka dib dhacay in ay qaswatu tabuk nabiga raacaan dadkii ka dib dhacay oo dhani inta saddex saxaabi mooyaan ee munaafiqiintii kale waxa ay nabiga u sheegeen been iyo sababo iyo cudurdaaro ay uga dib dhaceen oo kale ayay u sheegeen nabiga sallallahu calayhi wa alihi wasaxbihi wasallam laakiin saddex saxaabi iimaankoogu wuxuu u diiday in ay nebi moxamed sallallahu calayhi wasallam been u sheegaan waxay yaqiinsanaayeen si kastoo ay been ay u sheegi karaan inuu ilaahay mar walba og yahay xaqiiqadoodana ilaahay muujin karo ayay yaqiinsanaayeen waxaa ka mid ahaa saxaabadaasi kacab ayaa ka mid ahaa qisadiisu aad iyo aad ayay u dheerayd waxa uu runt ka sheegay wixii ku dhacay ayuu run ka sheegay oo wuxuu tilmaamay wax cudurdaara inaanu haysanin oo wuxuu uga dib dhacay ay arrin kale tahay ayuu nebiga sal alla lay wasalam runtiibuu u sheegay waxa uu ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey qur'aan uu towbaddii saddexdaa saxaabi uu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku aqbalay oo uu ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bayaamiyey in ay run sheegayaan qalbigoogana ay ka run sheegayaan ficilkoogana ay ka run sheegayaan kacab waxa uu intuu rasuulka u yimi markay aayaadkaasi soo degeen kadib ayaa waxa uu rasuulka ku yidhi yaa rasuul allaahi innamaa anjaani allaahu bisidq rasuulkii ilaahay ou ilaahay wuxuu igu badbaadiyey waa bisidq waa inaan run kuu sheegay oo aanan been kuugu sheegin wa inna min towbatii anlaa uxadita ilaa sidqan maa baqiitu towbaddaydana waxaa ka mid a aan toobad keenayan dembigaa ka toobad keenayo inaan maanta kadib aanan ilaa intaan noolahay oo dhan waxaan sheegayaa run mooyaane wax kale aanay noqonin waayo xaqiiqatu sidqi waxa weeye an tasduqa fii mawdinin laa yunjiika minhu ila alkadib waa inaad run sheegto meel aad isleedahay maanta beenunbaa ku badbaadinaysa xaqiiqada runtuba waa intaas inaad run sheegto meel aad isleedahay malaha been baad ku badbaadi lahayd haddaad sheegi lahayd saxaabigaasi wuxuu tusaale nool inoogu yahay adduunyada waxyaabaha lagu badbaaday inay ka mid tahay inuu qofku runta ku dadaalo aakhirana waa sidaas oo kale waxa lagu badbaadayaa waa in run la sheego oo uu qofku ahaado mid run sheegayo ilaahay baa subxaanahu wa tacaala calaa lisaani nabiyihi ciisa waxa uu alle subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay inuu alle subxaanahu wa tacaala yidhi qaala allahu haadaa yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum waxa uu alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay maalinta qiyaame cidda badbaadaysa xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kalaa current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group